أنا وحال يراهضن علي حسن أيا ليلها بحيط وظلمنا هاي رئيس الوزراء مدحوينها فرماجو بحيط أرنتا إنه صافر قالوا الله شيغو شمبري أنو هرتي محكمة دانا حكومتي بحيط ويلكا وحال نينكا جورجا لغالا حكومي بحيط توي مدحوينها ستاف كي سي هالي يري بحيط توي وونا وشقيا او مستقبلكاس مخي اهتوي عداله يا رمنا مخي اهت مدحوينه فرماجو مخي اهتوي بارلمانكا رئيس الوزراء عمر فينيش كل وحان كوصنينا ان عداله نلو سميهو ساس ايان كوصنينا عداله يا رمنا قدوميها بارلمانكا كلغود مخي اهتوي محكمه سره كلغود وحان كوصنينا ان مخي اهت غورغاس او بسيبكا او شنت شمبري انو هرتي لي شمبري aan ina hartay leeyihiin shantaas bari rabaa inuu gurigeena ku dumiyaan naga soo gaara madaxweyne idinka ah wasiir sare idinka ah maxay ahay wax walba idinka ah maxay ahay naga qabta jalankaas iyo wiilka madaxweynaha maxay ahay staafkiisa ah oo nagu haysta guriga ninka guriga nagu haysta madaxweynaha staafkiisa waay dadkan aan dhahan waxaan ka codsanaynaa nin janara oo xogrena ku qaatay oo inda adeyg wada oo 48 saac imaanaya oo saaka u dambeeyay guriga yimid oo guriga raba inuu burburiyo oo guriga raba inuu qaato oo hooyada xiray oo indhihiisa indhaadeeg haddii wax ku wataa ayaa wax ka codsanaya dawladda madaxda sharafta leh oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha guddoomiyaha gobolka ka mid yihiin iyo ciidamadu inay wax ka qabtaan arrintan maxkamadda sarena xoog uu ku haysto ninkaas jaranka ah waxaan ka codsanaynaa annagoo xanaaqsan habeen iyo maalin xanaaqsan cadaalad darrada maxkamadda ka jirta in dadka loo xaqsooro dadku waa muwaadiniin xaq bay u leeyihiin dhulka ay leeyihiin ninkii laga gato fariisa la hayo ayay haddana waxay leeyihiin soo fariin laga hayo ayuu haddana bas garanayaa ninkan jaranka ah marka maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaas oon u gudbinaynaa oo habeen iyo maalin u gudbinaynaa waxa dhibka wadanka u keenayna oy dhammaantood ay tahay xaq darro iyo cadaalad darro waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in jarankaas nagala qabto oo maxkamadda laga ilaasho oo maxkamadda la fiirsho oo annaga dulmi maaha dad kale la dulminayo xataa wax laga fiirsho ilaahayna laga boqo waxaan ka codsanaynaa umar sabaxaad inaan ka codsanaynaa in maxkamadda dib eegid lagu sameeyo oo fariisoo la hayo oo weliba UN-ka xataa qaxooti u ah oo qusuulkiisii la hayo oo UNC ay soo baartay oo caddayntaas oo dhan la hayo ayay xaq daran nuu samaystay lama qabato annaga muwaadiniin shacab ah annagoo masaakiina asoo jarana maxaa maxkamad gelshay rayada maxaa dhex gelshay waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto oo ilaahay dartiis wax nagula qabto oo xaq darada nagala dhaafo ilaahay ka laga boqo intii horta hal sana inay harta ilaahay laga boqo oo dadka cadaalada loo sameeyo magaca fiican la baxdeen magac fiican kuma hayno nabadii nolol la baxdeen kama hayno waxaan ka codsanaya macay tamaya bismillah bismillah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah waxaa jirta hadda ka hor inuu hooyaday oo hooyaday 80 jira oo guriga ugu imaaday oo sanqar qabta oo dhiigkar qabta oo neef qabta oo qol ku soo xiray oo warqad u keenay nin janana isagoo ah eeg warqad qolka mugdiga warqad uga saxiixay oo yiri waxaana jirta oo kaleento taasan ka cabanaynaa xirigaas oo hooyaday u geystay oo xanuunsan waxaa kaloo ka cabanaynaa inuu maarkasta leeyahay qofkii gurigaas soo gala afaarihiisa oo guriga aniga iga xukuma ama afaarihiisa gala wuxuu ku weynayaa shaqadiisa aniga waxaan madaxweynaha ayaan adeer u ahay qaranka ninka haysta xeer ilaalintana abtigiis baan ahay aniga xabar yahay qabqabli iska joog meel dhulkan heli maysid xilligan oo casriya oo hadda laysu cagajugleyn iyo garaada isugu faanids iyo handadaad iyo xilligan casriga xilli loo baahanyaa maahan caqli shaqaynayana maaha dhib loo dul qaadan karana maahan waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda dalka qof kasta oo codkayga gaara waxaan ka codsanayaa inay arrintan wax ka qabtaan khaasan maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda sare asaga ayaa hadda arrinta gacanta ku haya asaga ayaa maxkamadda hadda haysta dhibkuna wuxuu ka dhacayaa waa maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa arrintan inuu ogaado iyo madaxweynaha dalka labadaba waxaan ka codsanayaa inay arrintan ogaadaan ninka asaga dhulka naga gatay asaga ayaana loo xukumay inuu naga gatana CID aa soo caddaysay caddayntii suulkaan haynaa waxna caddaymo aan haysana looma tixgelinayo madiba isagoo naga gatay isagoo madiya ayuu naga gatay haddana dhaxaltooyo ayaana lagaga xukumayaa dhaxaltooyada shan qof ayaan keenay xeer ilaalinta inuu yahay madi maxkamaddana waxaan keenay shan qof inuu yahay madi aan keenay wax laga soo qaaday ma jirto dhaxaltooyo ayaana lagaga xukumayaa mana jirto wax dhaxaltooya waa madi asagoo yar aabiis dhintay hooyadiisna laga furtay
كلجيس أو نلعبيس كلجيس كلجيس أنا كجدن إنه ما ذي أنا وجدن تات رجع نوع جدن أخام بيقول هاي إنه ما ذي أنا نوع جدن حد لا دخل توي أنا لك حكم عدالة درد أصلا كعوانينا عدالة درد أصلا وضنك كبر برا عدالة درد أصلا الله يسك وذا ولجيس مرنا اللي جم جود بعيا ميا إن اللي جم جود بانك عصانينا إن حق النجا هلنا رمنا مركي هرو نقولك نوع جدن محمد عبد علي وهاي حد أنا عبد القادر وكل دعوانا يا ما قع وح بدلنا يا أبيس ما قعيسة وح بدلنا يا ما قعيسة إن وحياواس وعدالة درا محكمة ضيا ضا أركيسة وحصلنا وحقنا وسكينا ترتاي الساقة أيه يروح كنتر وحن كعد سنينا بالفضلك أرنتاس إن السوفر الجلي قدامي محكمة السرة هي مدحوينو أرنتاس دقدق إنه وجد جوا بنا كعد سنيا برلمانك إن دمانتين وما أنتوا حلال قدامي قبل كبنادر دمانتين وحن كعد سنيا إن حكم كاس عدالة درا إنك إيجاد قطي أيه الله حكومة أرنتاس إنه صح ماهن صح ماهن صح ماهن.